waxaa la rabay sidii madaxweynaha hirshabeelle inuu ka dego hiiraan sidii madaxweynaha uga dego kale cali guullaawe inuu garbaari uga dega aheed oo kuraajadaas yeelan waayey waxaa la rabaa inuu dadka iska fasaxo oo shacabka meeshaa degan ay istoortaan waxaa gabagabo ku dhow waqtigii ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka ee ahaa in lagu soo gabagabeeyo dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya balse waxay caqabad ka taagan tahay deegaan doorashada labaad ee maamulka jublaan ee ah garbahaare oo ay yaaliin 16 kursi haddaba yay tahay cidda hortaagan in doorasho ay ka dhacdo magaalada garbahaare maxayse ka dhigan tahay in mar kale dib u dhac uu ku yimaado jadwalka ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada caasimada muqdisho ayaan la dhexqaadnay mikrofoonka shabelle t v doorasho dadbanna lagama waayo khilaaf iyo isqaqabsi waxaa xukuma oo ay ku habboon tahay in loo daayo maadaama uu intii kalaba qaatay in loo daayo waxaa ku xukuman oo faraha looga qaado doorashada garbahaarii maxaa cabdullahi farmaajo mas-uuliyaddeeduna iyada isagay saaran tahay hadduu laali lahaa hadduu qaban lahaa hadduu iska dayn lahaa intaba isagay hoos tagtaa ra-iisul wasaaraha hawshiisii waa u gutay haddii laga aqbalana fadaaka haddii laga aqbali waayana fadaaka cod sii weynna kuma uu lahan meesha muhiimaddu marka waxa weeye horta tegeda waa taas waxaa soo haray dib u dhaca ku yimid doorashada soomaaliya ku timid waa doorasho dadban doorasho dadban baan ku heshiinna shalay inay shiidanto in la isqabqabsado in lagu dagaalo way imanaysaa waayo maxaa tirahdaa cadaaladba markii horeba looma saxiixina waxaa loo saxiixaa doorasho dadban baa la yidhi dadabka waxa keenana waa cadaalad darrada ma fahanta marka sidaasay maxaa tirahdaa sax ku tahay waa dadban tahay ergadaa dadban odayaashaa dadban xildhibaanada soo baxayaa dadban madaxweynaha ay dooranayaana dadban wasiirada soo bixi doonaa dadban annaga dhanna shacabkaa dadban annago dhanna oo wada dadbanna dowladdu geystaa soomaali bayuu ragada geystaa soomaali reer galood waa soomaali caadiya ninka kenya ku laayay haddana dhehe madaxweynen dooni mayo ma garata soomaali baana ninkii jareena la geeyay haddii la rabo halooga dhigo gobolkaa loo dhiibi ma doonayno nin mar nadiraya marra dhahayo anaa madaxweynenidii ah dooni mayno kenya hura kenyata weeye walaalkiisa aadu annagu soomaali meel kasta ay joogto may iyo maxaa tir waa soo dhaweynaa waana walaalahayo waana raacsana laakiin ninkii na dilay oo dhiigaya diyaaradaha noo soo adeegsa nagu laayay naagihii caruurtii wiilasha afduubay oo kenya u geeyey ma doonayno waxaa hortaagan asaga waa in la yidhaahdaa buu yidhi aniga maamula madaxweyne ka ah waa in laygu soo wareejiyaa dadkiina waa diideen oo adaaba dhalaayo dambiilaha yidhaahdee qarixii casaasi ay ka dhacay oo shanta qof u dhumantay maca gabadhii saxufiyadda ahayd ciidankiisaa ka dambeeyo waa soomaali waa wada ogta xalku wuxuu yahay soomaali ma waayay qof jareec iyo jareer ma ha noqday qof soomaaliya oo bayuura oo loo dhiibo waa la soo dhaweynayaa waa la rabaa doorasho inay ka dhacday garbahaarii waxaa hortaagan madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam ayaa hortaagan sababtuna waxa weeye mataqaanaa maaragtay waxaa la rabay sidii madaxweyne hirshabeelle inuu ka dego hiiraan sidii madaxweyne uga dego kale cali guullaawe inuu garbahaarii uga dega aheed marka maadaama uu maaragtay ka cabsaday inuu ka dego oo kuraajadaas yeelan waayey waxaa la rabaa inuu dadka iska fasaxo oo shacabka meeshaa degan ay istoortaan si doorashada ay isku diba dhacdo haddii aysan doorashadu mataqaanaa maaragtay aysan soo dhammaystirmin wax la dooran karo madaxweyne ma jiro ilaa laga soo doorto ninka ugu dambeeya xildhibaanka ugu dambeeya in laga soo doorto garbahaarey doorashada mataqaana maaragtay waaba diyaar garoobeen raggaas waa diyaar garoobeen wuxuu yidhi waa dhammaystirteen habeen kasta iyo maalin kastay qayliyaan ay yidhahdeen doorashada loo qabto markaasaa laga hortaagan yahay marka ka daaye muxuu ahaa mataqaanaa dadka dalka fogooda ka daaye waxaan ugu baaqayaa maamulka gobolka gedo inay maaragtay ay midnimadooda iyo wadaniyadooda iyo gobonimadooda adkaystaan
إن شاء الله. أيوة نور محمد علي كنا ميام ضد الشو. إن هو دور شو بس دي بدأ مرة ما لو كم دورت عقبة ذي ولود جيدا. بحكيني كرت لو ما لو قلوا بحكيني كرت. خلاص في كل بحكيني كرت ولي استوركي الساعة أح إنه ولي كم فرم عن الدين أو دور شو الساعة الأولى عن إيمانين. أو هل بارمان كهل بارمان لا كرس وعق صح. هل بارمان الساعة ده إنه ولي سوق لين دور شو ما ده كرتوا. كل تنلوا ده عقبة كوا دور شو إنه هل بارمان دور شو إنه عادو هل بارمان ده كالبر ببر ومر استحمل لو ملو مكان ملو مكان تاني. عكمل ده الله تون جدو إجل باري. aya kamida ayo taas maqan doorashada dhici karta waa may ahmedo waxaan leeyahay adigana u tanaasur dadka ay deegan doorashada reer gedo waxaan leeyahay dulqaadka badiya sabarka badiya isulintii sabarkii insha Allah walba ku leeyseen waxaan leeyahay heegsan hal aad deegan hal aad yar laad go'tigii doorashada haligeen waa diimaana insha Allah sabarka badiyaan leeyahay maxamed daahir abdullahi tv ga caalamiga shabeelle tv muqdisho shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 mb iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 mb iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha